waxaan ku sugnahay maanta degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Gurigan aan hadda ka soo baxayo waxaan ku soo booqanay maamo Muno oo ah hooyo dhiban isla markaana uu madaxa kaga yaala daqar. Hooyadan oo haysata caruur agoon ah ayaan waxaan ku booqday maalintii labaad ee ciida kaam ku yaala Maslaxa oo dhacaduleedka magaalada Muqdisho. waxayna hooyadaasi codsi u gudbisay oo dhibaatooyin badan sheeganaysay ummadda islaamka ah. maanta aniga iyo koox samafalayaal ah ayaa halkan ku soo booqanay. caadiyan maamadan waxa ay degan tahay kaamkaasi, balse gurigan waxa ay ugu timid qaar ka mid ah ehelkeeda. Muno Xaaji Guudle oo la harjadaysa korinta caruur agoon ah ayaa madaxa waxa ka gaaray dhaawac weyn oo ay gaarsiisay sida ay xaqiijisay haweeney deris la taasoo ay is afdhaafeen. Farxiye Cali Xuseen waxa ay ka mid tahay hooyooyinka degan magaalada Muqdisho. waxa ay daawatay muuqaalkii hore ee Shabeelle TV ay ku wareysatay dhibane Muno, waxayna soo gaarsiisay deeq lacag ah oo ay isku daaweyso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. gabadhan walaasheen waxaan joognaa degmada Afgooye joognaa. waxaan u imaaday gabadhan walaasheen ah oo ilmo agoon haysato oo xanuunsan oo ciidin. marka waxaa jireen gabdho walaale ah oo maqan oo lacag ii soo dhiibay oo dhahay baayo dadka walaalaha agoonta ah inoo ciidsii. marka agoon badan waa ciidsiyay wax waan siiyay wixii ka haray aniga gabadhan waxaan ka arkay TV-ga Shabeellaan ka arkay ayagoo macnaha sheegay dhahay gabadhan waa gabar dhibaataysan ilmo agoon haysato daqran waxba aanan haysanin. marka lacagtii hartay ayadan u keenay Afgooyaan joogaa. gabadhan saakiinta ah qofkii rabo inuu wax siiyo wuu soo diri karaa. gabdhii soo diran khayr badan Allah siiyo, ilaahay ajra idinka siiyo, saadadku u caawiseen idinkana ilaahay idin caawiyo. marka aad iyo aad TV-ga Shabeellaan aad ugu mahadnaqaaya. meelan ka raadiyay ma ogeyn lacagtan si aan yeelan weysnaay. alxamdulillah marka ilaahay mahadiis waaye. hooyadan Soomaaliyeed oo wali la aadaaraysa daqarka madaxa kaga yaal ayaa ka mahadcelisay lacagtan iyadoo ugu duceysay dadkii ay ka timid in alle ajar ka siiyo adduun iyo aakhiraba, awlaada iyo hantidana uu u barakeeyo. walaalahayna sharafta leh waxaa idin sheegayaa walaashay Farxiyo waxay ii keentay waa ka gadoonsay lacagta ii keentay. alxamdulillah bacmaal shukr ilaahay oo ilaah oo mahad celi walaalahayni oo ii soo dhiibeen idinkana waa ni mahad celi. ilaahay ajir la aniga siiyo awamankaas waa kaas garabkiin ilaahay agalo. anoo iska khayr ban aniga siiyo. anoo iska xanuunsanahay waa daqarna dhib iyo mayaro dhibku waan iska waa muuqda waan arka doontii waan iska aragteenba hadduu ilaahay hiraay waa kaas alxamdulillah wixii soo dhiibtay waa gadoonsay sharci khayr la aniga siiyo. gabadhii isiisana Farxiyo idna khayr la siiyo. haddana waa kaas ilaahay wixii garabkiin ilaahay oo ilaahay niga soo qaada ilaahay oo ni sahlo in loo soo caawiyaan jeclahay walaalanahay. waa xanuunsan walaashiina waa awoon maleeyahay. Maxamuud Soo Faysane, warbaahinta Shabeelle, Muqdisho.